وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب جزاه الله خير وحنوحك إن شاء الله تعالى كلمة الترحيب أفضل الصلاة والتسليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبعد السلام أهلا وسهلا ومرحبا بكم أيها العلماء ومرحبا بكم أيها الوالدون والوالدات ومرحبا بكم أيها الإخوة والأخوات ومرحبا بكم جميع المشاركين بأيدي المفتوحة وقلوب مسرورة مشاركتكم معنا مهم جدا بالنسبة لنا في مثل هذه المناسبة تملأ في فؤادنا فرحا وسرورا وفي همتنا قوة وارتفاعا شعورنا لا أستطيع أن أعبرها فرحا وسرورا وأقول لكم أيها المستمعون الكرام ترحب العلماء والضيوف بآداب الحسنة من استماع وإنصات جيدة وسكينة ووقار وبقلوب حاضرة ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه مرحبا بكم مرة ثانية فإن الحفلة كانت مفتوحة بين أيديكم Good morning everyone My name is Anis Sigad Arale from مدرسة عمر بن الخطاب كمودي I would like to take this opportunity to welcome you all to this function and ask you to feel at home here at Kamude. I must say we are honored to host all of you at this function, specifically the upcoming governor, Mr. Dego. I hope you will enjoy the program. Have a good time. Thank you all. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما أما بعد فاتقوا الله عباد الله واعلموا أن مدار السعادة على سلاح قلبه فإذا صلح القلب صلح الاعتقاد والقول والعمل وإذا فسد القلب فسد الاعتقاد والقول والعمل ففي الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وسلم
ألا وإن في الجسد المضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسدت فسد الجسد كله. ألا وهي القلب متفق عليه. أخي العزيز ما اسمك؟ اسمي عبد اللطيف عبد الرحمن أحمد. اسمح لي أن أسألك أسئلة من سيرة النبوية. نعم تفضل. فحال الظلام واستيقظ الأنام وضلع النهار وجاءت الأواه. علمدا إنوغا تيميد غارس يو كركرا iyo nani oo u madax weyn yahay Sheikh Bukhari Abdirahmaan Wardere ku soo dhawaada xafladan aan ku talagalnay maanta inay qabsanto. Intaa kadib waxaan guda galayaa madaristan. Waxyaalo badan bay soo martay. Waxay ku bilaabatay dugsi dugsi waan ka sii 1989 ma ahayd, annagoo odayaal ah yaan fadhiisanay meel meeshan oo iskuulka agtiisa iskuulka dhexdiisa ah. Geedkii aan ku bilaabnay hadda wuu dume. Wadaad baan u qabannay, ilmihii buu ku bilaabay dugsiga. Dugsigii wuxuu soo socdo geed hoostii lagu dhigo, wuxuu imaaday cariish. Cariishii waan haddana ka bedelnay, waxaa loo bedelay kodkota. Waxyaalo badan buu soo maray dugsigan. Hadda meeshan madaarista adagtaysan guryahan dhisan quruxda badan. Dugsigii markuu ka soo gudbay annagoo yaaban oo gurigii naga dume, gurigii muxuu ahaa duqi maxamed bardaali ahaa ayaa noo dhisay guri. Wuxuu ahaa kodkoto ah oo laba qol meeshan. Guri hadday naga dumeen annagoo yaaban oo maxaan ka maxaan ilmihii intay waqti doonaan leenahay ayaa noo ilaahay noo keenay Cabdikariim ambiga hadda meesha ku jiro. Shan qol buu meejanka xariiriyey. Shanta qol koow laba saddex afar shanta asaga markuu kala dhisay. Waxaana loo baasa loo baahan yahay qofka intuusan maaragtay uu madaraka u qabanin inay maaragtay uu muujiyo inuu dad wax u geli karo. Waa se loo baahan yahay. Haddii asaga intaa u dhisay ku bilaabanay madaaris aan ku bilaabanay shan sano waxaa ay dhisantaa. Shantaan sana baan ka ahaanay aan ka ahaa chairman oon hadda jeerba waxaan ugu darnay haddana macalimiin sidii lagu heli lahaa. Macalimiintii sheekha alla ha barakeeye Sheekh Khaliif wax badan buu u samray meeshan. Madaaris isagaa bilaabe, macalimiintana isagu baa keenay oo gaarsa keenay. Annaga waxyaalaha xandhada ay ku maartay ku joogeen aan bixinayna. Cabdikariim markuu intaa u boge macalimiintu haddana noo qoray saddex yuu qore oo xogaha saabuuntooda yuu siinay. Ilaa haddana wuu siiya. Aad baa ugu mahadsan yahay ninkaas. Horta aad baan rekamud hadaan ahay yaan aad mahada u celinaynaa. Waxaa ku xigay haddana xabad mu aha macalin xabad baa haddana noogu daray qol lix bay noqdeen. Labadan gadaashayd aad arkaysiin waxaa noogu daray Aadan Bare Ducaale khayr allah siiyo isagana. Ninkii meel diin lagu akhrinayay wax ka bixiyo waa sadaqan jaariya iluu dhagaxa uu ka taagan yahay waa u soconaysaa kolba diid waa la kasi. Inta wax ka bixisa meeshan aad iyo aad bay u baahansan yihiin, aad bay u baahansan yihiin. Oo waan u haynaa maaragtay fiicnaanta iyo samaanta ay sameeyeen waan u haynaa annagana. Hadda egan haddii intaas ay joogto madaaristii waxaa aad noogu adkaaday dhaqaalihii. Dhaqaalihii macalimiinta la siinay baa aad noogu adkaaday. Anagoo yaaban oo hadda macalinkan Cabdiraxmaan Aadan Seedow uu naga tage yaa kuray un magaalada un maaragtay joogaan yaa intay is aruursadeen u tageen deeqow governor Mutarajiwa. Macalinkaasu noo qoray isagana hadda mishaar buu qaatay haddana wuu sugayaa. Markan aad baa ugu mahadsan yahay. Waa sidii la doonayaa qofka intuusan weli waxba u noqonin amase madarka u qaadin inuu dadka wax u goolo. Horta iska soo orod lama rabo oo dadka la horkeynayo adigu waxba u qabanayn dadka. Dadka inaad wax u qabato markaa kadib lagu barto, markaa kadib aad u istaagto maaragtay wax aad rabto.
أركا وأد نقل هاسين دوقي هرتي إيقا هادلي مرتدا شرفت لي أو ديقو معلم محمد إلى علماء فربضن أو ميلبضن كإماتة أنغو سلامينو وسلامتين سلام بعد جيد وحاوي أنغا دوقي با هرتي كو هادلي صوبتا إيدو إيتو دبكا متكون واي نمبذي ننجريو هذا وحو كتاريقي معلن كان أنا تاريق أهان مركي لغا هادلو دوكسيقو أوري أنا معلن كا يجيف كا ميش فردو يا بلابني وديالك لو كجرتو برغا وقتي عن بلابي إنو حانكو بلابني معلن كو حانو قرن اللباتا اللباتا نشيلين ما أنتنا تاريق بحي مري حاسو ودوكتين واد مهسنتين صوبتا يدو تو نكي انتا ويريتي كو إما هذي ومهسن بقول كو بقول كسو دوالا قعما فرفوران كمودي بحي علي صوبتا يدو يتو حال ربا ننبو مركي ولالكا أضغو ماتو نكي باهيرو كواسو إنو وحكا عقاتر الربا وإلا دبكا وشيغتو هدا دبكا وشيغنين هدو اسكمود ninkan deeqo ay walaalkaan lag dhalaan rood asagoo hoto inta marka ay masalaan iyo birka soo maray oo aad u daalan oo dantiisa wataan anaga dibka na haasto xaga madrasad yaan u sheegana dhibaatadu way iska badan tahay weena maasay sababta idayto maxay la macallinka ka dhawaaji asagoo na arkin oo kamiday aan imaanin ba inta dibkaada madrasada loogu iyo wax ka qabtay hadda oo maadana waxaan u maleeyni inuu wax weyn ka qaban doono asagoo hadii ilaahay wixii uu doonayo uu soo sahlo iyo hadii kalaba sababta iyadoo inta aragtay joogay waxaan maleeynay wuxuu ku joogay asagoon baa iska laha haddana wixii uu doonayo hadii ilaahay uu siiyo uu ka sii ficnaanayo ilaata maanta ma aha anaga inaan siyaasadda ka hadlo waxaan ka hadlaynaa madrasadan duco way waxaan u fadhino ducada maanta aan u fadhino waxa way ilmaha waad arkaysiin waxay akhriyeen kulba dadka sheekh Cabdiraxmaan iyo waxyaala ka saay culimada waxay akhriyeen waad arkaysiin dadkii ilmaha waxa baray waxaan u maleeynay dhibaatoodu ku joogo anaga ilaahay gooynaa waaxidka aan baa isloog dhibaatoodana ilaahay uu baa bixin karo nin ibn aadan oo bixinay ma jiro marka waa uu ku maasan boqolkiiba macallinkaaba sheegay hortay wuxuu ku sheegay wuxuu dhahay asagoo noo imaanin buu yu macallin qore oo mishaar qaadanahay macallinka anagu nala joogo ee goorisi waan u waayney wixii asagaha anaga aan siinayn egaa waa inuu naga tagay asagaa noo soo celiyay rag walaalaha anagoo magaaladan ka mid ah yaana u geeyey hadda anaga waxaan u maleynay haddaan markastaaba aan dadka walaalaha anaga aan u tagno waxyaalaha faraha badan inaga wax nagala qabanay ku soo dhawaada culimada sharafta leh iyo deeqow iyo odayaasha kale oo joogaan aniga wax kale ku sii dari male noo fudeeyay isku imaatankan iyo kulankan alih noo fudeeyay baa maratay amaad iska leh saa ogsoontiin walaal maratay meeshan munaasabadan waa xaflad wey xafladaas iyadan maratay waxa waa bandhig ilmihii maratay la soo bandhigayo bal ilmihii kamooday maratay tayadooda sidee tahay la soo bandhigayo waxaa kaloo mahad mudan martida sharafta leh qiimaga badan meelo kala duwan ka timaaday oo hoggaaminaya walaalkayna maratay deeqo khayr alla siiyo iyo culimada maratay mashaaiqda sharafta badan iyagana culimada maratay weynaayna noo imaadeen oo xafladan ka soo qayb galeen danahoodana maratay u soo baajiyeen liadi maratay fursadan inay ka faa'iideystaan oo dadkoodana maratay inay maratay wixii garab ay siin karaan inay siiyaan ka soo qayb qaateen iyagana maratay way maadsan yihiin waxaa kaloo mahad mudan macallimiintii soo dadaashay oo ilmahan iga maaratay intaa juhdi iyo dadaal ku soo sameynayay iyagana way mahadsan yihiin waxaa kaloo mahad mudan dadkii guddigii ahaa horta waxaan rabaa guddigii inay soo istaagaan raggan arkaysiin waa ragga guddigii ila shaqeeyo oo madarasada maaratay yacni iyo wasaasiga iyo macalimiinta u dhexeeyey guddigaas waa aragtay waa dadkii ila shaqeynaya way mahadsan yihiin maxaa yeelay intaasi iyagana ila soo daadihinaya madarasada waxaa kaloo mahad mudan wasaasigii rag iyo dumarba iyagana maaragtay ilmahooda u taagnaa waxbarashadooda garab noogu ahaa hadday noqoto maaragtay waxbixis hadday noqoto tala hadday noqoto caqli hadday noqoto maaragtay wax isloogaasho hadday noqoto wasaasiga dhammaantood iyana way mahadsan yihiin maaragtay way mahadsan yihiin intaa ka gadaal walaalan madarasada taariikhdeeda waa laga warbixiyey intan guluusyaan arkaysiin waxaa sabab u ahaa muxushmo cabdikariim khayr allah siiyo anagoo meeshan deg iska fadhino ninkii intuu ilaah maaragtay noo soo dharbaxay anagana aan u yeeranayn sida walaalkaana rizaaqow
dan taad u raasanay oo kala asagoo raasanayo yaan kaptan keenay wa hadal kiisa kamid ah wuxuu yiri in sha Allah hatta hada wax kala soo waayo laba qol ani jeebkay aan ka dhise oo waalidkayda uu sadaqayse meesha wax ka waxaan ka qaban ilaana uu ku guuleysay oo niyi wanaagsan buu lahayd anaga niyi wanaagsan baan in baa ilaah barne wuu noo guuleysay inta kale uu soo jeeday oo walaalahayna maratay oo kamid maratay walaalkayna asana maratay majority leader marat aan bar asana qayb ka qaatay guriga soo maratay u dhisay waxa kale oo kamid asana qayb ka qaatay marat walaalkayna xabad siin ila sheegay dad badan oo farab badan ba qayb ka qaatay hata anima waxa jira walaalahayn oo wasiir ah xaflad seen oo kale aan isku maane qaar kood lacag 400 kun ka bixiyeen waxa kale u baahayna maratay macallimiinta in marat qayb naga siiyo walaalkayna majardeeq asana u mahadsan yahay maxay leey macallin naga tagay oo sanad naga maqnaasiyad oo ay sheegeen iyo laba bilood mushaarkood UC asagu qoran yahay asagu ku xisaabtan yahay waxaan walaalkayna waxaan ugu soo koray faa'iido ugu soo koray faa'iido maartay ugu soo koray marka waxaan maratay martida meesha sharafta loo baahida maratay way baantaa min darasada tiim yaki aan bay ku toka garissa ma sheekh ma ofsaas wote aan bay wana ku jirnayee wana injiwa kamude salaam aleekum nafikiri laahi si laa siyaasa waxaan maanta waxa weey wa xaflad xaflad diineed wa xaflad diin wax fiican waay ajir baa laga heli ila ajir hanaga siyo marka walaalkanaga iyo tiimkiisa ku soo dhawaada kamudi yeenu kamudan yeenu ku soo dhawaada waji furan qalbi furan ku soo dhawaada wa magaaladiini wa tolkiini ku soo ku soo dhawaada mid kale meejal dadka maanta aad u soo baxeen ree kamuday duqow badan Soomaartid duqowdan meelo badan kama imaanin kamuday meeqa soo baxeen marka maanta ayagana aad baa faraxsan yahay anoo dhan baa faraxsan maadana ilaahay baa iska leh bacdallaahi waxaan u mahadcelinaynaa martida sharafta leh oo nasu ajiibtay marka duqowda hadalka dhameeyeen wixii madarsa laga qabto waa la sheegay adiga waxaad qabatay waa la sheegay aad baad u mahadsantahay iyo dadkii kale way mahadsan yihiin aniga hadii maadaama li yeeri waxaan aan muhiimkii korkora madarasada aanan filay kullu insha Allah ta'ala xafladeedu isku iimaan doon ayadana marka waxa waaye kullay hadii ay duqeydi iyo chief ay ka dhawaajiyeen maan arin siyaasad ma aha arin waxaan kaga hadlaynaa un diini ah marka insha Allah ta'ala dadkii martidii ay noo imaade maadaama aan reekan wulan isku tilmaame waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada madrasada kale waa madrasada amniga waa shay diini ah waa shay la doonayo culuma iyo caama iyo madax bana isku garab istaagto adagsantii maanta muslimiinta waxay baahi u qaan waa diintooda way wixii kale oo daro weey dawladda ka daboshe marka waxa weey wixii diini insha Allah ta'ala waxaan leeyahay aan isku garab qabanno maadaama uu hadda hadmin ma soo bixi hadana madax ah diinta hadana maartay waxa weey garab taagan marka insha Allah ta'ala waxaan leeyahay soo dhawaada oo billahi tawfiq shaahradu masanyay usubba ilaahay loogu shukrinaya hadana oo loogu xamdinaya ni'mada islaanimada ni'mada caafimaadka ni'mada abniga ni'mada walaalnimada iyo isjeceelka iyo isku duubnida ni'amtan ilaahay nasiiyay baan ugu shukrinaya subhana wa ta'ala wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha haddii ilaahay nicmadiisa aad tirisaan ma koobi kartaan laakiin waxaa la rabaa walaalayaal inaan aqoonsanno nicmada ilaahay fadkuruu aalaa allah xasuusta oo xusa oo sheega ilaahay nicamta uu inay galay buu ilaahay subxaana wa tacaala nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafaa fii badanihi عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها ننكي واغا وبريو اسقو نبت جليه او امنه جيركي سنا عافيماتن يهي وحو عني لها انا مالنت هايستا اديودا وا لو كوباي بو النبي عليه الصلاه والسلام اديودا نقفل سيبو لميديا انت اصلا ما انت هيسنا نعمتاسي ان الهي اوغو شكرن سو نوغو زياديو middaan haysanana nagu ilaaliyo faa'iidadaas laga helaa shukriga inuu ilaahay noo kordhiyo iyo in intaan haysanay uu ilaahay naga daadinin maxaa yeelay waxa jirta waxa la yiraahdo tahawulul caafiya nicmadii oo laga wareejiyo
وعافيماتك عذر لغو بدلو وأمانك نمت قليا الدهر لغو بدلو يا عبسي وعيشك النولشي قاتش لغو بدلو ونولشي ذرية دي اي دمرشي يقيرت وحاصل نوى آفات إلهي آفات كهانا قبت باذية سبحانه وتعالى قروحضا ولا ليال قروحضا أنا هيسنو إلهي بان اوق الله دايستي نعمتو نسيبه لغو شكريي داد كان رير كمودي رنتي وادد مضان إن لقرب استاغو وحي موجيان خير شعال يا علمي شعال يا دين شعال وحانا مقراتي اوه معلنك اوه الرئيسي اللو كاني هل كان ايضا لكاني حل لآ ظروفتا اوه ادكتاهي ايه قعمها اسكوهو قيين او اي حصيليين او اي قرب استاغين او اي والعلمة يا محبا او موجيان او الهي هادا كسو بحيلا كسو تقيلا هو لحجوغا أصغر واقو صبري أيغر واسود ويين وحايدا الشي مركا معلنكي معلمين كالي إنه كسو دير ردان وي مغالذي أي سود دقان وي عرورت وحباران تاس معنى يدو حاويان ووناقا إيا سود وين تأيليهين مدى اللباد ولا ليال نعمتا مدرسادا مركات في ريسا تاريخ ذي دوالا قسو شيكي وحبادان بان كوغنا هاي أناقا ونكالا السعداء ما أنت معلنكا قرح بادان تايمين سومارين هدي الله ده حاجة اسمها هدي الله ده معلمين تا هدي الله ده أرضه إيه سيدا يوصل جلين مدرسة ده يوصل بوحدافيين إيه هدي الله ده تيذا إيه واحد كم مغذية قروحة إيه ركمودا سيدا يقدر نيجين إيه مدرسة أول وين تاي سي أول وين تاي إيه وين نيجين وين أنت أذ وين يسين وحده قتان دين تيلهي بذ وين يسين قلبي إننا إيمان إنه كجرو أي علامات أطاي ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب إليه نينك دين إلهي موجية أو قروح هذا ظاهرية أو شعائر هذا صوصارة وحي تسالة أتهي إيمانك قلبك كجرة تاسي تسالة أتهي إلهي بانكم هذينينا سبحانه وتعالى ربي وحنا وفجيي فردقا قروح دبدا شرفت بدا نورك أيو ألي نوافجيي horteedan islaam buu naga dhigay waan ku mahadinaynaa in badan waxa kale oo mahadaan u celinayaa in walaalkeen sheekh khalif mudirka madrasada umar bin khadab iyo maamulka idaarada aad bay u mahadsanihiin sida quruxsan ee meeshan ay u qurxiyeen ay u beereen oo cilmi iyo diin ay ugu beereen ay noo soo dhaweeyeen way ku mahadsanihiin waxa kale oo mahadaan u celinayaa gudiga la shaqeynayay ee maanta meeshan la soo istaajiyay way mahadsanihiin waxa kale oo mahadaan u celinayaa waalidiinta iyo ardayda rag iyo bilcaanba waad mahadsantihiin jazakumullahu khayr inta kadib walaalayaal maanta waa bandhig diineed waa diinta ilaahay oo la soo bandhigayo ardayda iyo macallimiinta meesha wixii ay ku hayeen ilmaha ay barayeen oo la soo bandhigayo walaalayaal ilaahay baa wuxuu na farayaa subxaana wa ta'ala إن دين تيسا أنبرنو وجهاد في سبيل الله رب سبحانه وتعالى وحليه يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات إلهي سبحانه وتعالى سروء قاضا كبا الرمي سبحانه وتعالى وإذنك إذنك ماذا إيوه كبا علم جلسي مركا وشرف يمحانكو إلى هداية إن طريقي جنة الوقل لها سادرت النبي وحليه عليه الصلاه والسلام من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنه نينكي ودقاده وقاده برشده دينته الله سبحانه وتعالى درتيدا الهي وحو اسهلا ودؤ جنده كغارو اي ربي اسهلا سبحانه وتعالى سلام كديب فديه هدا ان فدينو وكدوان هي فديه كاله سببته فديه خيرك يا فديه دينك سمدا لغا اوغيهي malaa'ik raadisa ba jirtaa ba meesha khayrka lagu hayo marka fadhigan samooyinka hada lagu ogyahay waa fadhi aad u barakeysan ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala ta'qilun ilaahay wuxuu yiri subhanahu wa ta'ala waxa dhab oo xaqiiqa ah anzalna inan dajinna ilaykum idinka xaqiina kitaban kitaba idin soo dajinay ilaahay markuu koonka awuray koonka maamul aan masoon karo إلهي وحو أصدري رسول رسول كاسنا كتابة لسور راعيي
oo ilaahay baa soo dajiyay kitaabka markii ilaahay wuxuu xogaa taataabtay waxa noogu jira oo faa'iido ilaahay wuxuu yiri fihi dhikrukum kitaabkaas gudihiisa waxaa ku sugnaaday idinka sharaftiina qofka sharaf rabo kitaabka ilaahay ha barto saa sababteeda muxuu ahay wajazaakum allahu khayran nusqaan baa jirtaa diineed baa jirtaa oo aad u weyn oo maarta in yar fahansan diinta hadday nusqaantana jiilka had ka caaya hadduu diin uusan baranin waxaa weeye jaahil baa dhalanhaya ilmaha markay ka baxaan iskuulka toddoba ay gaaraan waa iskuulka integratiga ee had aniga waramahay galaaska sideedaad waxaa weeye sheekh ma galay ilmihii la soo waday halkaas wixii la soo baray galaaska sideedaad macalin ma barhayo halkaasi ku ilmaamahayaan marka waxaa weeye markuu foman galana bad buu gali ilaahay fanfoo ka gaara asagoo wuxuu weyn oo garbixiyey ayuu halkaas iskuulka dhammaynhayaa wax diin uu marta asal een meeshaa gacanta kuma hayo marka nusqaan diineed baa jirtaa xalaatan magaalada barkeedeeda ka jirtaa inagoo mahadsantii muxuu ahaaye kheyr ilaahay ini siiye sababtu waxaa waaye iskuulka asaga waa kii dowladda dhib maarata nusqaan oo xagga diinta inaga imaanhayo nimcadaasaad ku sugan tihiin nimcadaa ku shukriya jazaakum allahu khayran allaha nii ziyaado nimcada ahaastaana wanaag iyo kheyr alla maartaaye ilmaha alla aflixiyo ikhwaani qoraxda soo kululaatay waqti ay aada u kulul marka insha allah hadalka lasoo gagaabayaa la yidhi marka aniga arkay waa iska gaaban yahay waxaan mahad u celinayaa horta reer kamuuday hadday yihiin odayaalka hadday yihiin dumarka hadday yihiin caruurta macnuhu waxa waaye waxaana filanaynin meejan aana ka filanaynin ayaan aragnaa waxaana meejan ka filanaynin waxa waaye intanoo caruur ah inay soo xaadirayaan anaga meejan kamaana filanaynin waxaana odayaalna inay soo xaadirayaan kamaana filanaynin waxaana filanaynin baa meesha ayaa ka dhacay arrinkaas wuxuu muujinayaa sidaad maaragtay diinta aad u xoojinaysaan iyo sidaad maaragtay caruurtiina aad wax u baraysaan iyo sidaad maalkiina u huraysaan oo diinta u huraysaan ayay maaragtay arrintaa calaamo u tahay marka arrinka aad baad ugu mahadsan tihiin ilaahayna subxaanahu wa tacaalaa ilaahay maaragtay kor allaha idinka yeelo magaaladan allaha barakeeyo calaaba mahad iska leh maxaa yeelee mahadda koowaad asagaa mudan in lagu mahadiyo tan labaadna waxaan mahad u celiyey dadweynaha reer kamuuday oo muxuu ahaa dacwada iyo diinta iyo macalimiinta garab istaageenoo maanta sharafta iyo wanaagga iyo muxuu ahaa meejan ka muuqata ayaga sababay u ahaayeen tan kalena waxaan mahad u celiyey macalimiintii soo bandhigeen maanta wixii caruurta ay bareen ayagana mahad weyn baan u celiyey caruurta naftoodana mahad baan u celiyey mahaddan u celiyey waxaa waaye geedkii macalimiinta ay abuureen oo la rabay mira inuu bixiyo mirahaasoo lagu intifaaci intifaaci asaga haabe ayagana ayay soo bandhigeen ilmaha ilmaha imiin maa darta waan ku farxanay maasha allah waxaan rabaa haweenkan isamraan ragga afar afar guursaday ufasaxa afar afar baryaan waxa lagu tatmaya waa kuuro bilcaanta saa raalli ku ahaadaan waa fidmanaga iga magee ilaa waa arag muslim badan xawl markay arkay jiqkan u ruuxay waxay dhahaan waa yar tiyini waa yar tiyini si aan yar uga baxno bilcaanta wiisha fasaxaan afar afar guursadaan ani hadda kale ma qabi wixii waanaha waadaa dhammeeyeen kamuuday waan ku dhashay waa magaaladaydi inaan gacmallaha ku noqon barrabi hal sheekh baan mishaarkiisa qaada aniga insha allah taana waxaa laha deeqowa ku kabixayaa marka anigi waa martiidi maanta ani mihid martida naga waata sharafta leh waxaa soo dhaweynaya miyo deeqow asalaamu calaykum waraxmatullah gabana karibu bismi illahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah asalaamu calaykum reer kamuuday marka ugu hore ilaahay baa mahad iska leh oo maanta fursaddan na siiyey inaan meeshan ku kulanno meel khayr baan ku kulannay
marka horta mid muhiimka maxaa waaye ilaahay baa horta maanta iska leh. xalay waxaan ka soo galay Nairobi sifa aan uga qayb qaato xafladda NATO, marka ilaahay waafajiyey oo maanta meeshan keenay, meeshan xasilan oo si fiican iskugu imaanay, ilaahay baa mahad iska leh. midda labaad waxaa iska leh mahad mudiirka Sheekh Khaliif oo isagana i casumay oo igu yeeray xafladda NATO, iyo reekamooday dhammaan guddigii madarasada iyo reekamooday dhammaan oo maaragtay meeshan nagu soo dhoweeyeen. midda labaad horta aad baan ugu faraxsan yahay maaragtay dadaalka aa muujiseen reekamooday oo madarasada NATO meesha ka soo bilaabatay 1989 baa la sheegay oo wadaadkii chairmanka madarasada sheegay, kolley wax markuu meel ka bilowdo hadduu ilaahay la garab galo waa aragteen meeshay tagtay madarasada NATO. waana madarasada u marayn tuulo ugu weyn aan tagay oo waxaan oo qalqi oo ilmo oo dhalin oo meeshan ka akhristaan, maxaan u malayn madarasadana u weyn. marka waxaan u malayn reekamooday arrin dadaal weyn baa samaysan, waana ku mahadsantihiin ardayda meeshan iskugu maatay dhalinta NATO. maxaan u malayn saanguran baa niga weyn baa u malayn Sheekh Shaafic mate, waxaan u malayn haddee ahayna waa la simantiin madarasooyinka tuulooyinka ku yaalaan aan tagnay, waxaan dhalin oo meeshan ka soo baxeen 250, wallaahi waa dadaal weyn baa samaysan. marka waa ku mahadsantihiin, annagana waa nigu garab istaagaynaa arrintaaseyto. haddaan nahay dadka familiga ah, annagu hadda madax ahayn, laakiin famili ahaan iyo diini ahaan waajibna saaran waaye inaan nigu garab istaagno dadaalkaa samaynaysiin. waxaana ognahay inay culays weyn tahay maadaama ilmahan hadda daa fiiriso ilmaha iyo duqeyda daa isku fiiriso ilmaha ka badan, waxaan u malayni waxay tusaysaa duqeyda in ilmahan nin walba inuu qoyska guriga ka soo baxay 16, 11, 12 inay yihiin. markaaseyto culayska wasaasiga saaran waan garanaynaa, wasaasiga oo laga rabo inay bixiyaan ilmihii school fiiskooda inay bixiyaan, daawadoodii iyo biilkoodii inay bixiyaan, haddana madarasa bixiyaan, haddana dugsi soo bixiyaan. marka dadaalkaasiinta waxaan u maleyn wasaasiga dadaal weyn baa samaysan, culayskan hesaarana waan dareemaynaa insha allahu si garab baan nigu noqonaynaa arrintaaseyto. midda labaad waqti siyaasaa lagu jiraa, culummada inta waxay dhaheen siyaasa kama hadlayno yaa laga hadlin, laakiin waxaa ogaataan siyaasiga wuxuu ku salaysan yahay dhibaatada iyo wixii ka dhex yaallo bulshada. siyaasi ceeb ma aha, cayna ma aha, laakiin wuxuu ku dhisan yahay arrimaha bulshada dhex taallo. waxaa ka mid a arrintan hadda meeshan u joogno, waxaa ka mid a hospitaal, maxaa ka mid a biyo, maxaa ka mid a school fees iyo basaris iyo shaqo abuur baa ka mid ah iyo gargaar olidbo. marka siyaasiga odol waxaasu ku dhisan yahay, marka inay laga hadlo waa muhiim. innikana fursaad ku haysatiin 5 sanaba oo sharcigani siiyey inaad la xisaabtantiin madaxda aad soo doorateen. haddaad la xisaabtantiin ceeb ma aha, cayna ma aha. waxaan weydinaysiin wixii innikani dhex yaalay bulshada maxaad ka qabatay haddaad mas-uul noo ahayd, mas-uulkaa innikaa u dhiibateen, dhaqaalaha innika maxaa nigu soo dhiibay dowladda innigaa iska leh. marka inaad la xisaabtantiin oo waqtiga isaga ay gaarto 5 sanadaba inaad kala xisaabtantiin waa muhiim. soo yaa la dhihin siyaasi yaa laga hadlin, siyaasi wuu jiri, waa laga hadli mar walbaba meelii la tago, maxaa wax bulshada ku dhisan waaye. marka innigana ka faa'iida waqti walbaba aada heshaan madaxda ay nii imahaan inaad weydisaan wixii ay ka qabteen bulshada iyo waddanka. middaa waa mid sida culummada nii sheegeen, anigana waxaan u taagan yahay, maalin horena meeshan baa nigu soo maray anoo safar u socdo, ka imaaday dhinacan Burra iyo Naani oo siyaasiga NATO, waxaan u taagan yahay kursigan gabanaga, waxaana ka rajaynayaa reekamooday inay garab igu noqdaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, anigana hadhow dambe inaan garab nigu noqdo. diintana waan garab istaagaynaa sidii aan mar hore aan nii sheegay safartii hore. waxaan rabnaa inaan isku dayno fikrad dugsiga iyo loo isku xiro
iskuulka nasariga la dhaho ilmaha yan yar hoos joogaan kalaaska nasari ka bilaabayeen iyo dugsigaasayto asaaska iskuulka iyo asaaska diinta inaan isku xirno ee qaybta qaadato dowladda oo Garissa County taas horta ballamaha u hore aan fikradda aan qabno inaana culumadan kaashano inaan hagaajino programyan curriculum wax la dhaho syllabuska wax la dhaho lagu akhristo ay ka qayb qaataan dhismadeeda ay maarta sidaasayto diinta loogu garab istaago xoolahanayto dowladda kora ka imaanayso innika iskale si alla sida innika doontiin ay bulshada rabto yaa la rabaa inii loogu baahi bixiyo hadday dhahdo diinta garab ha loogu noqdo waa un sharci laga rabo in laga mariyo baarlamaanka Garissa County marka insha allahu sidaasaan diinta ugu garab istaagaynaa dhibba culummadana departmentka ku xilsaaran diinta islaamka Garissa County oo religious affairs la dhaho yaan rabnaa inaan xoojino hadda waxa u weynin la dhaho director inaan ka dhigno inaan ka dhigno chief officer ninka u weyn diinta sifa asaga iyo xariirka ay u leeyahay gabanaga ay diinta ugu kor istaagi lahayn innikana baan ka noqon doontiin qaybta qaadan doontiin culummada yaa ka noqon doona madax hadduu ilaahay raali ka noqdo waxaan rabnaa inaan u isticmaalno culummada iyo dadka wax bartay inaan u isticmaalno dacwa mission wax la dhaho inaan habayno gaariyo siino inay ku wareegaan tuulooyinka gaar iskali ma aha tuulooyinkana ay tagaan ay diinta ka faafiyaan ay diinta garab ugu noqdaan baahida weynay jirto oo dhinaca diiniga intaan hadda socday aan ogaaday waxa waaye waxay ka jirtaa tuulooyinka waxaana keenayaa dhaqaale yarada ka jirto tuulooyinkaneytu marka hadduu ilaahay raali ka noqdo inaan culummadan aan habayno gaariyo siino guryo u dhisno tuulooyinka uga dhisno sifa ay ugu wareegaan tuulooyinka ay diinta ka qayb qaataan mishaar keliya Garissa lagu qaatay tala ma aha taladeenna waxaa waaye inay diinta la garab istaago meel ahaata qaasatan tuulooyinka Garissa magaalada waxaan u malayn aad bay uga dhisanta diinta laakiin tuulooyinka naga yar jiifaan waxaana filaynaa insha allahu ilaahi raali ka noqdo inaan culummada isticmaalo waxaana u isticmaali doonaa culummada intaan hadda socday baahiyaalka badan aan arkay iyo dhibaatada ka jirta bulshada waxaa ka mid ah waxaan la dhaho drugs daawadaneyto maandoorigas yaa dhibaato weyn jirtaa ka mid ah qaadka uu yahay dragan la isku duro dhalintii markay shaqo beeleen oo mustaqbal waayeen wax wal arrinta ka halawda macishada waxay ku dhaqaaqeen arrintaneyto drugs kala dhaho marka inaan culummada iskaashano oo arrintaasayto maxay ilmahaasayto dhibaataysan oo waxan drugs ku dhaqaaqeen waxaa waaye ilmaana ka aan dhalay waa kuwaaga waa kuwayga markaasayto inaan culummada diiniga ah inaan garab ku siino inay arrimahaasayto ka taliyaan arrimahaasayto ay ka hadlaan arrimahaasayto wax rehabilitation lamaa ilmahaasayto ay la geeyo dhalintaasayto la geeyo sifa ay uga hadlaan culummadan oo la hadlaan ay u advice gareen oo wax counseling session la dhihi loo sameeyo midda labaad sidaa ogtihiin dhib weyn baa jira waddankeena annaka haddaan nahay Garissa County waxaan aaminsanna madaxdeeda inii maamul goboleedkii waddankaneyto ka dhacay oo sharciga markii la bedelay inuu ka dhacay uu failgareeyey waxaana failgareysiyey wax musuqmaasuq la dhaho ummad soomaali haddaan nahay inkastoo diinta aan baranay laakiin shay musuqmaasuq la dhihi yaan xalaalaysanay shay musuqmaasuq la dhihi musuqmaasuq maxaa waaye wax kastuu ku umaan si kastuu ku umaan xoolal ummadda la dhaco loo kala eexdo ummadda cadaalad darre ay ka dhacdo waxaasoo idil waa musuqmaasuqnimo marka maxaan rabnaa inaan culummada aan ku isticmaalno oon ku garab istaagno inay arrimahaasayto ay ka hadlaan masaajidaha ay ka hadlaan tuulooyinka ay tagaan buulooyinka ay tagaan nimanka madaxda ee lasoo doorto iyo kuwa dowladda u shaqeeyaan inay mar walba la hadlaan ay oga sheekeeyaan arrintaneyto musuqmaasuqnimada waxay u dhimaysa waddanka iyo shaqsi ahaan ayaga madaxda ah waxay u dhimayso oo hadhow dambe laga dambeyn doono inay u sheegaan maxay inkastoo loo sheegay maxaa la rabaa in mar walba lagu celceliyo oo arrintaasayto uga hadlaan midda waa mid ilmaha hadda maanta meeshan ka akhristeen markay bogaan thanaawi
waxa loo baahan yahay inay jaamacad ay emigreeyaan. Jaamacad baa jirta Garissa hadda ka dhisan iyo kuwa kale oo soo kici doonaan insha Allah, oon rabno inaan xoog gelino oo aan taageerno ninka governor-ga oo dowladda madaxda ka ah xoolaha dowladda kale inuu isticmaalo maaha. Ninkaasaytu waa nin qabo networks iyo fursad kale iyo niman saaxiiba iyo xiriir kale leh dowladda waddanka iyo dowladaha kale oo dibadda inuu la xiriiro uu diinta saa ugu dhiso. Marka insha Allah culimada iyo dadkan wasaasiga ilmahanayto iskuulka keli ha ka fikirina. Waxaa jirta diini, diintana waa aragteen niman badano ilaahay irsaaqadooda diin u geliyaa jiraan. Marka ininkana ku dadaala ilmahanayto inaad diinta bartaan, annakana inaan shaqo ugu abuurno hadhow dambe dhinaca diiniga. Si kasta ee ahaataba, weliba yarkii hadda meeshan khudbada ingiliishka iyo carabiga ku akhriyay nimankaasoo kalaan rabnaa oo ummaddan keli ee Soomaalida keli inay wax baraan maaha. Nimankan hadhow dambe inay diinta faafiyaan oo niman aan luqadeena garanaynin inay wax kale usii diinta ay baraan yaa loo baahan yahay. Marka insha Allah maana hore waxaan tagay Makras, Makras ku yaallo Garis oo la yiri 40 shaqaalaha ka shaqeeyaanayto meesha madarasadaasiitu. Waxay ku tusaysaa diinta, waxay ku tusaysaa diinta in loo isticmaali karo shaqo abuur, in shaqo looga dadka looga abuuri karo dhinaca diinta. Barkoodna baraan, barkoodna gaariye wadeen, barkoodna ilmey u karinayeen raashin. Markaas sayto diinta waxaa loo isticmaali karaa shaqo abuurka. Markaan hadlayno aan leena shaqaan abuureyna, shaqaan abuureyna, dhalintan shaqo abuureyna, waxaa ogaatiin inaan taana diintana ku darsaneyno. Shaqada aan diinta ka abuureyno mid dowlad keli maaha iyo nintay iyo waxa xirta keli maaha, inaan diinta aan ka hadlayno shaqo abuurka, dhinaca diinta aan shaqada uga abuureyna ay kunayto madrasooyinka iyo universityalka iyo jaamacadaha oo u xil saaran diinta. Insha Allah haddu ilaahay raali ka noqdo, waxaana u isticmaalin doonaa culummada. Culummada markaan leeyahay kuwan keli maaha, hata kuwan soo baxayna hadda wax la barayo oo hadhow culummo doona noqon doonaan, inaan u isticmaalno dhibaatada ka dhexdhexaysa bulshada, conflict bulshada ka dhexdhexaysa, dagaalaha isku imaanayn, baahida kale aan aragnay intaan soconay Garissa hadaane oon aan arkay intaan bulshada dhex socday. Dhib weyn baa jira oo dhibkaana ka imaaday furisti baa badatay. Dad badan oo dhalinyaro, gabdho khaasatan oo laba ilmood qabaan, hal ilmo qabaan oo kula soo hadlayeen ku dhahayeen laba ilmood baan qabaa, ilmihiiba fuus baan u leeyahay, biil baan u leeyahay, waxaan rabaa gaarab inaa i siiso wax ii soo dirto. Waxay tusaysaa dhibaato weyn inay jirto. Furmadaa badatay, culummadana waa inay research sameeyaan maxaa keenaya dhibaatadaasayto furmada maxaa keenaya iyo xal sii looga gaari lahaa, inay culummadana ka shaqeeyaan. Insha Allah ayagana aan ku garab istaagaynaa department-kaasayto inay arrimahaasayto ka hadlaan, ay mar walbo ogaadaan dhibaatada bulshada dhex taala maxaa dhibka keenaya iyo xal sii lagu heli lahaa. Marka insha Allah saasaan yeelaynaa, aan ka qayb qaadanaynaa culummada aan qayb uga geysanaynaa inay ku garab istaagaan bulshada dhibaatada haysato. Midda kale, madrasooyinka waa la dhisayaa laakiin waxay u baahan yihiin dacaatir. 5 sano markay joogaan madrasooyinkan, dowladda hadduu Ilaahay yiraaho madrasa walbo meel ku taalo, khaasatan kuwa community-ga iska leeyihiin, khaasatan kuwa ay leeyihiin tuulooyinka ku yaalaan, inay la garab istaago, renovation mar walba lagu sameeyo, ay noqdaan qayb dowladda dhinaceeda ka tirsan, ay bulshada siday dowladda kore ay iskuulaha ay u xil saaran yihiin, dowladda county-gana inay qaadato madrasooyinka ay la wareegto hagaajiskooda, nidaamkooda, dhismadooda insha Allah hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Marka taasan ku soo gabagabeyn, reeb Kamuuday waa ku mahadsan tihiin sidaa noo soo dhaweyseen iyo waxa aqabateen ilmahanayto dhinacooda insha Allah. Midan masaajidka uu sheegay sheekha waa inta horena uu ii sheegay, waa nin maqan yahay, xiriir kalaan sameynaya hadduu Ilaahay raali ka noqdo, culaysaas ka badan. Laakiin midaasayto masaajidka waan hagaajinaynaa insha Allah, garab baan ugu nigu noqonaynaa taana ogaada. Walaalkeen uu ku mahadsan yahay aways culayska iga qaada, ana sheegi rabay laakiin wuu qaatay. Laakiin haddaa u baahatiin mid kale waa ila soo hadlaysa Sheekh Alif, haddaa mid kale u baahataan oo culays kale uuni soo fuulo waa ii soo sheegaysaan insha Allah. Midda kale, xafladdan waxaa iska laheyd dhalintanayto meeshan ardaydan yaryar maanta, waxaan rabaa inaan meeshan ka sheego hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Markaan xafladooyinkan tuulooyinka iskugu imaano,
annaga kaliya lunch noola kare qada annaga kali nimanka gudiga ka hor imaaday iyo madaxda imaatan ba qada loo kaliya insha Allah maanta waxaan rabaa ilmahan laga faraxsiyo qadadooda haday maanta ahayn iyo haday mar kale ba taabo mise bari ay noqoto ardaydan kulli meeshan joogto qadadooda shan neef haduu noqdo afar neef oo aradu noqdo raashinkoodi inaan qaato aan maanta ayukana ka farxino السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكرا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما.